kulankan maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay awood qaybsiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ay sameeyeen beelaha degmada Gaalkacyo iyadoo kulankan ay ka soo qayb galeen wasiirro xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin ka socday gudiga qabanqaabada dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo kulankan oo ahaa mid beeraha degmada Gaalkacyo ay uga doodayeen hanaanka loo marayo awood qaybsiga xubnaha golaha deegaanka maadaama meel gabangaba ay marayaan hawlaha lagu soo xulayo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kaalin weyn ka geystay isku keenida dadka waxaana fududeeyay hay'adaha CRD, FCA iyo hay'adda ISA gudoomiyaha gudiga qabanqaabada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Maxamed Cali Xirsi ayaa soo dhaweeyay qorshahan ay beelaha uga doodayaan awood qaybsiga xubnaha golaha deegaanka waa dafurkii awood qaybsiga ahbaad baa la soo maray la soo qabtay la soo wacyigeliyay si guuda iyo si gaar ahaanba wax badan bay baashan soo jeetamaysay maanta waxay maraysaa meeshii runta ahayd oo la rabay in dadkan wax lagu qaybiyo waxaa lagu muhiimsan deegaankan mashaariicda u soo socota oo nalala kortaagan yahay oo hay-adu noo sheegayaan oo haddii maanta aan ka faa'iidaysano oo si fiican aan wax u soo qaybsano oo isku talaasulno ay noo soo socoto wadada kusoo jirta qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ururada haween ee ka qayb galay kulankan ayaa sheegay in loo baahan yahay in qaab cadaalad ah loo maro awood qaybsiga beelaha ee xubnaha golaha deegaanka waxaan kaloo aynu u soo dhamaystirno waan leeyahay oo aynu ku dhamaystirno cadaalad iyo sinaan iyo in walba saamiga uu leeyahay oo horeeyo aynu ku dhamaystirno waxaan waa gola dagaalo dagaal baaba u xisaabtooya weliyaa degan Galmudug yaase ka maqan dadkaana waa meesha ugu fiican waa ma isleahay in laga qabto dadka ugu wanaagsan wey maxaa yaale usha la qabtaan way sheegaan waxa dhowmana qofka ku dhagalay garantaya marka afsoosay garan jirto waxaa kale maanta marka in la yidhaahdo waxbarasaa inta ka dhiman iyo dhisitaanka daacayo lagu hormariyo wargaraysinta iyo dadku markay wax qabsadaan oo wax ay meel keenaan dadka kale waa ku dhiibadaan dadka hore qabsadaan xaaladu taliyaada hore ugu diga shaqeeya waxaad dhahaysay waa in gabdhaha wax la siiyaa ma aan gabdhaha wax la siiyo waa inaad fiito isticmaashaan adinka iyo guddiga kale wasaaradda arrimaha gudaha oo tiraahdaan odayaal waad ka qabaysaa kursiga haddaadan gabar keenin oo ninkii labale uusan hal gabar ka dhigin oo ninkii saddexle uusan hal gabar ka dhigin ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali oo kulanka soo gabangabeeyey dadka talada ee ka goodo inaanan in ka dhex bixin oon habeen iyo maalin in la taagnaado ilaa arrintan meel aan saarno hadduu ilaah yiraahdo waxaan diyaar u ahay cid walba odayaasha ah oo weliba aan leeyahay abtiyaalow mar haddii macnaha xaqiiqda laga hadlo runtana hoos loogu daadego waxaan rabaa abtiyaashay in ay tanaasul badan wanaag badan sharaf badan waxa aan ka filayna inay wanaag uga soo waxaan dareemaynaa meeshaan u socono waa dowladnimo meeshaanna wax dowladnimaa oo ka jirtay amba markii la fiiriyey magaalooyinka kale ku dhegan ee dhabarka ka saaran iyo halkan waxa ka jira wax loo dulqaadan kara maaha sababta ay u maqan tahayna waa dhismaha golaha deegaanka ayaa ka maqan meeshan Saadiq Siciid Nuur Galmudug TV Gaalkacyo